goofafka inta iska xareystay goofafka ay ka bixeen geeduhu ay ka bixeen goofafkiina ka jara geedaha ma rabno ma aragtay dadka garaashyada iska xareystay dadka goofaha inta iska xareystay geeduhu ay ka bixeen waxaan ugu baaqaynaa amni darada qayb ka tah arintaas adinka madax ah madaxu haduu jiifo ama shaqada uu ka seexdana inta kale wax laga sugaayo ma laha waxa laga rabaa إن حسابتن ربع أي تماد سداس أي أمن جا مجالدو وكحق سمي كرا وحرمنا جدول إنا السماستان ضد بدن أي كشقية مركي اللي يراه ده أمن جا أي مملكة أنت بضد بدن كشقية أنا جا مرة من هالقف كلية إنه الشقية هالقف إنه تاجنا ده تصالح أيضا كماشي الجوا نك أسر كل جيس إنه ما أنتوا نحب لنا عورد مرة ودوميها الدجمات إنه لنا عورد مرة مسؤولية maamulka ka degmadu waa farabadan yihiin ciidamada meesha ka shaqeeyana waa kala darajo sareeyeen waana kala hooseeyeen dadkaas waxaa la rabaa xooggooda in laga faa'iideysto la isku xiro wada shaqeeyaan shifti kulligood wada galaan waxa anagu aan rabnaa waxay tahay jadwalada kala duwan oo soo baxaya oo lagu shaqeynayo inaan naqaano degmada hadday wax ka dhaceen xilliga wax ka dhacayeen dadka ka shaqeynaya hay'adaha ammaanka dadka shaqeynaya maamulka kuwa shaqeynaya sababtay tahay hadday wax dhacaan lama rabo eeddu inay dadko dhan ku wada dhacdo waxa la rabaa dadkii markaa shaqada ku jira inay ku dhacdo mas-uuliyadda waa sax odayaasha koraa iskale la rabaa inay maaragta dadku la xisaabtamaan in la soo jeedo in la shaqeeyahay ay ogaadaan laakiin haddana waxaa la rabaa markii hoos loo sii daadego qof walba mas-uuliyadda meeluu ka hayaaha inuu maaragtay aan naqaana hadhow la dhihi karo xilligaas hebel iyo hebel shaqada ku jira aad iyo aad aan uga mahad celinayaa degmada maamulka degmada shaqada ay wadaan oo ciidamada dib u dejintooda ah oo baraha cusub ay la sameynayo ah oo geedaha iyo maaragtay meelaha ay isku dayayaan inay ku dhuumaalaystaan khawaarijta ama nabadiidku inay maaragtay jaraan oo maaragta ay banneeyaan waa uga mahad celinaya guud ahaanna xaqiiqatan degmooyinku sida ay u shaqeynayaan ayagoo dhanan uga mahad celinaya marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan ammaanka in maaragtay lagu dadaalayo waqti lagu bixinayo mar kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulada degmooyinka hay-adaha ammaanka ha lala shaqeeyo ha la garab istaago ha lala shaqeeyo culaysaadkooda iyo wax alaale waxaad ka qayb qaadan kartiin inaad ka qayb qaadatiin meesha adinka madax ah madaxu hadduu jiifo ama shaqada uu ka seexdana inta kale wax laga sugaayo ma laha waxaa laga rabaa in xisaabtan dhaba ay timaado sidaas ayaa amniga magaaladu uu ku xaqiiqsami karaa caasimadda ku hormari kartaa degmo kastana mas-uuliyaddeedu gooniyo u saaran tahay iyo hay-adaheeda ammaankood jooga guud ahaanna waana wada saaran yahay maaragtay mas-uuliyaddu mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka oo halkan ka howlgala waxaan rabaa inaan taliyaasha qaybaha kuwa biliis militaariya iyo kuwa biliiska iyo kuwa maaragta nabadsugudda iyagana aan u mahad celiyo sida har iyo hameen ay u soo jeedaan dadka waxaa la rabaa aan rabaa ugu dambeys inaan u baaqo goofafka inta iska xareystay goofafka ay ka baxeen geeduhu ay ka baxeen goofafkiina ka jara geedaha ma rabno maaragtay dadka garaashyada iska xareystay dadka goofaha inta iska xareystay geeduhu ay ka baxeen waxaan ugu baaqaynaa amni darada qayb ka tah arintaas goofafkiina markii maamulka iyo hay-adaha ammaanku intaysa idii imaan ka hor ka jara geedaha ku baxa ka warqaba garaashyadiina ka warqaba ammaanka waxaan rabnaa inay qayb ka noqdaan dadku bulshadu inay qayb ka noqdaan rabnaa hadduu ilaahay yidhaahdo qof laga yeelaayo male inuu inta goof magaalada dhexdeeda ka xareysto haddana ay noqoto qashin qub ama maaragtay meel geeduhu maaragtay ay ka baxaan inay noqoto qof laga yeelaayo male ammaan daraday qayb ka qaadanayda waxa aan la dagaalaynana ayadaa kow ka ah oo cadowga uu ku soo hoos dhumanaya aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ashidanti gaarigan ayaa cimrigeyga ila qaybsaday, ciladiisuna way igu soo noqotaa. Allaylehee aan makaanig wacdo. Haddii aad batibad wayba fiican tahay, gaariga ayaa halkan iga dambe, ciladiisana waan fahmi waayay. Firi olida gaariga. ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil oli aan lahayn gaarigaaga ku shubay.